أرخان غازي كيسجي إسلامك أبي صلاة دينتا وحال قدت الماما إن او يهي آساسي دبتا الدولة دي عثمانيين وانا شخصي إمارات إسكير او الدولة دوين تاس او غارت مركاسي سدح دي قاردود اي دونك او وانا هو غاميه مسلمة غوريه مسلماء او فورت مركاسي باريغا يوروب كسو دوادا وحان إلين باري دونا قفكي بيزاندينيين تا بربريه سيدو كلاه تنا كريشتان كي معا تبليدان اتلوكا سيدو كي منغوليس كان دول سيدو كلنا بربورية سيربيا بلغاريا وسلطان كي بورصة نيقية يا مودية كان عرب ترى بيزنطينيين تقول كان دول كدي بكون صنوع هالكاسية يجوجين كسر دو هذا وحنو كهد دونا الملك المجاهد وسلطان الغازي شجاع الدين والدنيا أرخان خان ابن عثمان ابن عرطور التركماني أرخان متكمدة جيسياشي تاريخ الإسلام كالصومري waa hogaamiyihii muslim ee ugu horeeyay ee bariga yurub cagtiisa dhiga dhulal fara badanoo yurub ku yaalana gacanta ku dhiga oo furta waana qofkii asaasay ciidankii ugu weynaa uguna xooga badnaa awid ee dowlad islaam yeelato waana ciidankii inkishaariyiinta orhaan waxaa loo arkaaba inuu yahay asaasii dhabta ah ee dowladii cusmaaniyiinta taariikhyaanadu qaarna waxa ay dhahaan magaca dawladii cusmaaniyiinta waxaa ka haboonaa in la dhaho dowladii orhaaniyiinta geesiga aan maanta taariikhdiisu ka sheekeynayana waxay taariikhdiisa kasoo bilaabanaysaa sannadii kun lab boqol sideetanio kowdii milaadida sanadaasna waxa uu ku dhashay imaadadii cosmaaniyiinta caasimadoodii sogoot hooyadiisana waxaa lagu magacaawaya maal khaatuun orhaanna markii uu soo koray wuxuu kusoo barbaaray markaasi funuunta dagaalka noocyadeeda kala duwan waxa uuna ahaa qof dagaalka aad io-aada u jecel marka loo fiiriyo walaalkiisa calaa addin kaasoo ah markaasi qof cilmiga jeceli sidoo kaleba inuu noqdo qof faqiiha orhan wuxuu ahaa yaraantiisa mid aabihiisa u raaca dagaalada kana qayb gala markaasi dagaalo aada iyo aada u fara badan kaasoo markaasi lidku ahaa dowladii bizandiniyeinta uuna cusmaan dagaal kula jiray dowladda orhan markii uu gaaray da-da toddobay toban waxa uu guursaday nilovar qaato taasoo had markaasi gabadhii u dhalay xaakiimkii ka talinayay qalcadda yaar xisaar sagaaliyo toban da-daas markii uu gaarana orhan wax uu hogaamiyey dagaal kaasoo isaga keligiisa uu hogaaminaya waxa uuna weerr ku qaaray qalcadda kobro xisaar gacantaayuuna ku dhigay midaasina waxay ahayd arin cajiib ah cosmaan markii uu maqlay dagaalkii orhanuu ku furtay koobo xisaar aada io aada ayuugu furxay intaa kadibna waxa uu go-aansadayba inuu u dhiibo hogaanka markaasi xuduudda dowladda cosmaaniyiinta oo markaasi imaarad iska yar u ahayd sanadka marku waa kun saddex boqolii koodii orhanya cohmaan waxa ay weerar ku qaadeen magaalada sniik go-dona ay in badan ku jirtay kadibna waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan sidoo kale tana cadowga meesha joogana ay baabieyaan derbiyadan ay sidaasi uga gudbaan ilaa isneyg ay ka noqotay dhul ay leeyihiin markaasi dowladda cusmaaniyiinta intaas kadibna waxaa siyaaday kalsoonida cusmaan uu ku qabo wiilkiisa orhan wuxuuna siiyey darajada bilaarbek micnaheeduna ay tahay markaasi amiirka amiirada sidaas ayuuna orhan markaasi ku noqday abaanduulo hogaamin kara ciidan dhammaystiran weliba isaga oo labaatan jir ah intaa kadibna cosmaan waxaa ka daba timid da-adi islamar haantaasna waa uu xanuusaday taasina kama dhigin markaasi inuu jihaadkiisi markaasi kasii joogo isagiio wiilkiisina waxay u baxeen markaasi inay furtaan buursa buursana waxaaad magaalo aada iyo aada u weyn darbiyadeed in ay adag yihiin dheildheylina aysan ahayn markaasi mid lagu furan karo sida qalaacadihii hore ay usoo furteenoo kale cosmaanna waxa u ogaada markaasi inaysan buursa ahayn mid lagu furan karo markaasi dagaal iyo sidoo kaleeta markaasi in la weeraro faa-iidadan aysan ku jirin markaasi weerarka buursa lagu qaada balse qorsho kale loo baahanyahay in loo keeno qorshihii lagu fakeray ee lasoo bandhigay in buursa lagu fartana wax kale ma aheen ee waxayayd markaasi in go-doon la geliyay islamar ahaantaasina cunaqabateen la saaro buursana wax u gudbo markaasi la waayo si buursa markaasi cunaqabateen loo saaro waxaa loo baahnaa magaalooyinka iyada ku hareersan iyo qalacdaha ku hareerisan in la furto kuwaasuo markaasi caawimaad ay e ka heli kareen marwalbeed intaa kadibna orhaan aabihiisa waxa uu ku dhahay markaasi waa inaa iska baxdaa sogoodna aa ku laabata go-doonkan waa uu socon doonaa xitaa sanadooyin farabadan haddii ay nagu qaadato waana ku rumeyn doonaa riyadaadii ah markaasi boorsa furashadeeda sidaas ayuuna cusmaan ugu laabta markaasi sogood orhaanna wuxuu sii joogtay markaasi go-doonka boorsa waxaana garabkiisa ahaa agjakooja cabdiraxmaan khaazi turguud albi sidoo kolabako nuur alab kadib orhan waxa uu sameeyey in uu furto markaasi magaala ku agtaale buursa taasoo lagu magacaabi jiray muudaaniya dhanka xeebta baddana ka xigtay sidoo kaleetana halkaasi ay marwalbeeto ka heli jireen caawimaad buursa magaaladaasna waxaa ugu dambeyn gacanta ku dhiga markaasi orhan sidoo kale wuxuu furtay magaalada lagu magacaabo adranos taasoo ugu dambeyn magiciisa ugu bedelay waxuuna uu bixiyey orhan intaa kadibna buursa waxaa ku adkaatay markaasi inay soo gaaraan caawimaad eelkii buursana sidaas ayay gaajo markaasi ugu li-anayaan oo cunaqabateen ayaa saaran islamar ahaantaasina waxba uma soo gudbayaan oo hareeraha ayaa markaasi laga wada jiraa aintaa kadibna xaakimkii buursa waxa uu ogaada markaasi meel loo baxaa in aysan jirin go-doonkan uu ku jiro sidaas darteedana wuxuu go-aansaday inuu ehelka markaasi magaalada badbaadiyo sidoo kaleetana buursa uu gacanta u geliyo cusmaaniyiinta irdaha ayuuna u furay sidaas ayuuna orhaan magaalada buursa gacanta ugu dhiga weliba dagaal la-aan waxayna ahayd markaasi fikradda caskari uu keeno midii ugu wanaagsaneyd taasina qorshihii waxay ahayd markaasi orhan magaalo aad i aada weyn ayuu wuxuu gacanta ku dhigay dagaalla-aan xaakimkii magaalada ee lagu magacaabayay akrinus ayaa soo dhabeeyay orhan orhanse wuxuu u ballan qaada markaasi inuusan ehelka xoga gaarsiinaynin hantidoodana markaasina uusan u baahneyn cidna markaasina uu dhibaatayn doonin taasna waa uu ka dhabeeyey intaa kadibna xaakimka akrinus markii uu arkay dabeecadaha orhan wuxuubaqaatay diinta islaamka iyadoona ehelkii buursa siday u badan yihiin markaasi diinta islaamka ku qancay intaa kadibna howr ahaan waa uu soo baxay si uu ula kulmo aabihisu ku sugan sogood uguna bishaaraeya markaasi inay ugu dambeen gacanta ku dhigaen magaaladii buursa balse waktiga waxa uu socdaaba sanadkaasi wuxuu ahaa sanadii kun saddex boqol labaatan iyo lixdii cusmaanna sidaas ayuu ku dhintay wuxuuna markaasi kala dardaarmay inuu ku aaso buursa sidaas ayaana cusmaan loogu aasay markaasi buursa ilaahay ha u naxariisto asaasiyi dowlada cosmaaniyiinta cmnrgerida cosmaanka hor geerida cosmaan ka hore tana dardaaran ayuu bixi wuxuuna la dardaarmay wiilkiisa orxaan dardaarinkiisana wax waa sidatan wiilkiigiyow waxaan u socdaa dhanka rabigey waana kugu faani doonaa waxaan rajaynayaa inaad ummad oo cadaalad fali doonto alla dartiisana aad u jihaadi doonto diintana aad faafin doonto lgi ka digtoonow inaad ku mashquusho wuxuusan eebbaha caalamkani ku farin haddii aad la kulanto dhibaato oo dhanka xukunka ahna u tag culummada diinta islaamka ku fiican oo kana qaado talada mideeda ugu wanaagsan wiilkeygiyow kuwa ku adeecsi sharaf leh ula dhaqan u nimceeya askarta hana ku kadsoomin shaydaanka iyo askartaadiyo xoolahaagaba kana digtoonow inaad ka fogaato dadka shareecada ku fiican wiilkeygiyow waxaad ogaataa in hadafkeenu uu yahay inaynu raaligelin rabulcaalamiinka jihaadkuna uu yahay nuurka uudiinteyna ku faafo wiilkeygiyow anagu kuma jirno kuwa dagaalka ugala xukun raadis iyo damac kursi iyo sidoo kaleba siyaasado kale inagu diinta islaamka ayaanku noolaanayna kuna dhimanaynaa wiilkeygiyow waxaan kugula talinayaa inaad culumada ummadda islaamka aada ilaaliso kana taxadarto aadna aada u ixtiraamto taladoodana ku dhaqanto inleen wanaag unbay ku farayaane wiilkeygiiyow waxaad ogaataa faafinta diinta islaamka ku hanuuninta dadka ilaalinta sharafta iyo maalka muslimiinta waa ammaano qoorta kuu suran oo allaha awoodda leh uu ku weydiin doono maalinka qiyaame wiilkeygiiyow waxaad ogaataa in adduunyadani ayun ku noolnaha ay tahay dariiqa alle ujeedada aan u noolnaha ay tahay faafinta diinta alle manan ihin kuwa sharafdoon iyo adduunya doon midna kadib markii cosmaan uu dhintay orhan wuxuu u tagay walaalkiisii <laughs> calaa diin wuxuuna usoo bandhigay markaasi in uu qabto asaga markaasi xukunka imaaradda dowladda idin walaakiin calaa diin waxa uu haa caalim faqiiha o diinta islaamka si fiican o kala yaqaano xukun iyo waxaasna asaga maba uusan u soo jeedin wuxuuna ahaa mid ka weyn markaasi orhan islamar ahaantaasna wuxuu ku dhahay adiga uun hayso kursiga ee aniga uma baahni intaas kadibna horhaan waxa uu dhahay ballan ayaan qaadayaa oo ah markaasi in aan marnabo go-aan gaarin ilaa go-aankaas wuxuu noqon doonaa mid aa adiga kala tashay anigoon adiga kula tashana waxba sameyn maayo sidaas ayuuna calaaddiin ku noqday wasiirkii ugu horreeyay yeelato dowladda cusmaaniyiinta waana mid ka mid a wasiiradii soo maree dowlada cusmaaniyiinta kuwii ugu waaweynaa halka horhaanna markaasi dagaaladiisa uu sii watay embaraadorka andronicos ee constantiin xukumadna waxaa murug ku dishay markaasi furashadii buursa ee la qabsaday cusmaaniyiintu ay gacanta ku dhigeen isagoo taasi ka fikiraya iyo sidoo kale taba dhulbalaarsiga ee wadaa cusmaaniyiinta ayaa waxaa fariin soo gaartay imbaraadoorka fariintaasoo sheegaysa markaas magaalada niiqiyaee inay rabaan markaasi cusmaaniyiinta inay gacanta ku dhigaan sidoo kalena go-doon ay geliyeen taasina waxay ahayd markaasi mid murugo kusii abuurta imbaraadoorka maadaama niiqiyae ahayd markaasi magaaladii ugu weyneyd ee anadoolay ku taalay bizandiniyiintu ay leeyihiin imbaraadoorkana intaa kadib waxa uu markaasi diyaariyay ciidan aada iyo aada u fara badan kuwaas oo ka hortagaya markaasi cosmaaniyiinta dhulbalarsiga ay wadaan isla imbaradoorka ayaana hogaaminayay markaasi ciidankii kirishtanka embarador andronicos waxa uu go-aan ku gaaray markaasi inuu soo kaxaysata afar kun oo ciidan sidaasna ay ku weeraraan markaasi magaalooyinka uu gacanta ku dhiga ninka lagu magacabo orha sidaaskudaar oo kale laakiin abaanduulayaasha ciidankiisa ayaa waxa ay ku dhaheen ugu horeyn waxaanu si toosa u weeraraynaa markaasi orhaan ciidanka uu go-doonka kula jiro markaasi magaalada nikiya halkaas haddii aan ciidankiisa ku jibino waanu ka adkaanaynaa sidoo kale tana magaalooyinkeini horena waan soo ceshin karnaa imbaraadoorkana waxa uu ku qanacay fikirkaya usoo jeediyay markaasi abaanduulayaashiisa sidaas ayuuna ku soo baxay isagoona marinka boosford soo maray ciidankiisai afarta kuna soo kaxaystay orhanna waxaa gaartay fariinta sheegaysa markaasi in dagaal lagu soo wado islamar ahaantaasna uusoo weeraraya imbaraadoorka wuxuuna soo kaxaysta markaasi sideed kun oo ciidan isagoo labo kun oo ciidan ka mid ah ciidamadiisana oga soo tagay in ay go-doonka kusii hayaan markaasi magaalada niikia dagaalkanina waxa uu ka dhacay markaasi buurta belicanon halkaasna waxaa kusoo horumaray markaasi orhan isagoona ciidankiisa markaasi buurahaas a markii uu yimaaday imbaraadoorkana dagaal ayaa meesha ka bilaamayay islamar ahaantaasina orhaan waxaa u ogaaday markaasi cia cidanka ugu adaga imbaraadoorka watay inay yihiin markaasi kuwa gaashaanleyda ah islamar ahaantaasna ciidankiisa falaareyda ayo wax uu amar ku siiyey markaasi in ay baabiiyaan ciidamadaasi sidaas ayaana falaala roob looga dhigay intaa kadibna imbaradoorka ciidankiisi waa la jebiyay ilaa ciidanka imbaraadoorka ay maqleen markaasi geerida imbaraadoorka taasoo ayd markaasi mid been ah laakiin imbaraadoorka dagaalkaasi waxaa kusoo gaaray dhaawackiisa fudud isagana waa uu cararay dhanka iyo badda ayuuna galay doon ayuuna sidaas ku qaatay wuxuuna aaday kostantiin ciidankiisuna markay maqleen in imbaraadoorka dhintay gebigoodaba waa ay kala baxsadeen dagaalkaasina waxaa guulweyn kasoo hoyay markaasi orhan ghaazi kadib guusha orhan uu ka keenay markaasi dagaalkii bilikanon waxauu dib ugu laabtay markaasi go-doonkii magaalada nikia muddo saddex sannadood ay magaaladani go-doon ku jirtay ugu dambeyn orhan wax uu gacanta ku dhigay isla magaalada kadib markii ehelkii magaalada markaasiay isdhiibeen islamar haantaasna isagana uu u badbaadiyay naftoodii maalkooda iyo sidoo kaleba kaniisadahooda isagoona halkaasi ka dhisa markaasi iskuulo iyo sidoo kaleetaba masaajido adiaadu farabadan kadib orhaan markuu caasimada kusoo laabtay wuxuu la kulmay walaalkiisa calaa addiin kaasoo markaasi usoo bandhigay fikir markaasi isaga ku cusbaa oo ah markaasi in la aasaaso ciidan maxaa yeelay ciidanka dowlada cusmaaniyiinta markaasi waxa uu ah keliyaatexiliyada dagaalada oo kale ayaa rag la isu soo aruuri jiray kuwaas oo jihaad doona islamar ahaan taasina sidaas ayaa dagaal loo gelin jiray balse ma aysan jirin markaasi ciidan ay dowladda leedahay raggaanina markay dagaalka kasoo laabtaan eheladooda ayay dib ugu laaban jireen sidaas darteedana calaa addiin wuxuu soo jeediyay markaasi fikir ah in la aasaaso ciidan kuwaas oo marwalbeeta la heli karo fikirkana waxa uu ahaa markaasi caruurta darbiyada jiifa ee markaasi kirishtanka kuwa aana markaasi haysanin ehelo in la isu soo aruuriyo dhammaantoodana islamar ahaantaasna la barbaariyo diinta islaamkana lagu barbaariyo jihaadkana lagu barbaariyo sidoo kalena la baro markaasi dagaalka ilaa ay ka gaarayaan siddeed iyo toban sano intaa kadibna ay noqon doonaan markaasi ciidan addeecaya keliyate suldaanka dowladda oo isaga ayaa u hooyay aabba ah fikirkaasna waa uu ku qanacay markaasi horhaan islamar ahaantaasna in laga howlgeliyo ayuu markaasi amray intaa kadibna orhaan ciidankaasi wuxuu ugu magacdaray yenitishri oo ula jeeda markaasi ciidanka cusub intaa kadibna magacaasi waa la badelay waxaana loo badela markaasi inkishaari waana ciidankii ugu weynaa dowladii markaasi cusmaaniyiinta soo baraan waana ciidanka lagu magacaabo inkishaariyiinta fikirka aasaaskoodana waxaa lahaa orhaan walaalkiisa calaa addiin daawadi la soco qeybta xigta ee taxanaha taariikhda orkhan khaazi وقال كان ماتري انت سيقوك سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته